martida sharafta leh ee meeshaas ugu timid, dumar iyo ragba waxay inoo kordhisay oo intaa inoogu dartay waybaanu inagu raggii oo keliya ba maanu haan lahayn. Waad mahadsan tahay sabaax, waad noo dhammaystirtay shirka. Waxaan run ahaantii hadalka badin maayo oo de magaranaysa ay safiir sii tegay aaban hayo, markaa wixii aan soo qabtay sheegsheegiisu taariikhday hore u galeen. Laakiin horta waxaan ku bilaabayaa, marka ugu horreysa waxaan salaan kashiyallaaba u celinayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee meeshan Norway degan, taas oo ah mid aad iyo aad aniga had iyo goraale igu muhiima, mid haddaan xitaa Somaliland tago ay tahay waxa ugu weyn ee aan salaanta u diro, waxa ugu weyn ee aan muujiyo inaan ka mid ahay, intaanan Somaliland noqon inaan ka tirsanahay jaaliyadda Somaliland ee Norway, oo runtii ah midaan aad iyo aad ugu faano, iskuna arko inaan ahaa intii aan meeshan dalkan ilaahay geeyay ilaa 89kiiban joogay meeshan, in aan community leader fiican ahaa, dadku inay wada noolaadaan, dhibaatooyinkooga xalistaan, ay isku dulqaataan, yacni aan wax badan contribute gareeya runtii. Calaamadna u ahayd intii aan safiirka ka ahaa halka kan in community-gu tahay, haddaanan community leader ahayn aanan noqon karin safiir, haddaanan community-ga ka tirsanayn aanay awood yeelan karin safiirnimadu. Taas oo ah waxyaabaha sirta ah ee suurtageliyey waxyaabo fara badan oo aan halkan ka qabtay, oo aad iyo aad runtii u adag in la qabto, oo ay ka mid ahayd masalane markii ugu horreysay ee laba jeer madaxweyne nagu soo noqday, ee innagoon xisbi u qaybsanayn, innagoon reera u qaybsanayn, waa ay noqotay wax isaga aad u yaab geliya, oo ah in ay Somaliland dadkeedu isku tiirsanaan karaan marka loo dagaalamayo su-aasha ah waddaninimada. Su-aashu markay taagan tahay waddanka madaxweynaha, national question ay tahay in aan party iyo reer midna qiimo lahayn aan usoo gelin, aynu tusnay oo Axmed Baaruur oo shandadihiisii sida oo qaaraday doonaan shandada amalaha kuwii lacagta ku jireen bay ahaydeen, aan ku idhi ninkani waa kulmi uu ka madax yahay, ay noqotay maarata su-aal aad iyo aad u adag, waayo xaggaa marka la joogo way yara adag tahay, dadku waa kala xisbiyeeyo ama kala reeraaday doonaan, walle walle. Oo aanu galay baarlamaanka, Cali Cidin baa fadhiyey meesha madaxweynaha agtiisa, oo ahaa Ucud markaa madaxa ka ahaa, ayaa shirkeena la fadhiyey. Yacni taasi waxay muujinaysay run ahaantii aniga aaminsanaanta aan aaminsanahay in community-gu waxaan ay ka yihiin iyaga yihiin safiirada dhabtihii, isku hayntooda ay tahay muhiim in iyagu ay noqdaan tuulka maaragtay ii suurto gelinaya shaqada aan ka hayo safaarada. Taas aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiinba, inta maqan iyo inta joogta. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqayaa dadkii sida gaarka ay la shaqeeyey, oo uu ka mid yahay Saciid Maxamed Amiin, guddoomiyihii hore jaaliyadda. Waxaan leeyahay Ilaahay kaa jasaasi siiyo, shaqo fiican baad ila qabatay, waxaad muujisay adigoo guddoomiyihii jaaliyadda inaad la shaqeyn karto, si dhow la shaqeyn karto safiirka. Taasina waxaa ka mid ahayd iyaduna waxyaabaha suurto geliyey in magaranaysay jaaliyadda iyo safaaraddu ay isku soo dhawaadaan. Saciid, wax badan baan runtii wada galay. Waxyaabahaan wada galay waxaa ka mid ahaa masalan in aanu shirkad batrool geyna dalkii labadeeda annaga oo socona, oo asaanta saaxiibka Ibraahim waxaan umaleynaya weli uu joogaa, baan maleyn halkan imiko laygu yihi shalay darhaad buu yimid. Waa shirkad Norwichi ay ahayd, waan ilaahay waxba inooga calfin, laakiin ninkii la odhan jiray Shell Ingeroy ayaa 60% lahaa. Waxaa sharaf ii ahayd aniga in aniga oo Somaliland matilaya oo taag cirka geystay aan nimankii uu soo dirtay diyaarada la raaco la fadhiisto. Waxay ahayd wax aad iyo aad u muhiima, innaka yacni jaraa'idku waxay qori jireen berigaasi Ingeroy muxuu East Africa ka dooranaya, meeshan baabaaday eedda Soomaalida wax loo haystaa meel baabaaday, lacagtiisa ninkani muxuu meesha geynaya. Laakiin halkaa waxay ku tusaysaa lafteedu xirfad inuu yeesho ay tahay ninka safiirka, waayo aragnimo ay tahay ninka safiirka inuu yeesho, inaad bihandal garayn karto handling monsterkaagu, inuu wax bini aadamka inaad wax iibin karto. Somaliland wax la iibin kari waaye maaha, laakiin waxay u baahan tahay dad iibin kara,
taasaa waxay ku tusaysaa anigiiba ku dhawaaday ninka aad garanaysaan ee aan state ministerka Norway ku adag tahay inuu arko. Yacni waxa weyaan waa inaad la timaada xirfadda ah inaad Somaliland iibiso. Resource baa ka buuxa, dad bay leedahay, waxaynu ku noolaa jidkii ma garanaysaa ee ahay. Jidkii ma garanaysaa adduunyada oo dhan uu marayay bahalkiisi, patroolkiisi iyo wixiisi. Ma adka in la iibin kari waayo Somaliland, laakiin waxa adag in la helo qofkii iibin lahaa. Gaadhi wanaagsan macrata waad keeni kartaa, laakiin salesman haddaanad keenin gaadhigu meeshuunbuu ku ooleeya. Taas waxaan leeyahay waxaa ka mid a communicationka iyo isbrowka aad isticmaalayso af kastaba laga iibsan maayo dadka markaad hor fadhiisato. Waa inaad taqaano the language of the politics. Maxaad u sheegaysaa ninkan, maxaad ka doonaysaa? Halkaasi waxaynu doonaysaa knowledge of language. Waa inaad leedahay choice of words. Waa inaad yacni kelmadahaagu waa muhiim. Sidaan iminkaba markaan idinla hadlayo ay ila muhiimi tahay. Maanta waa maalintii ugu dambeysay adigoo ka safiir ahaana dadkaaga la hadla, si maxaad ku tidhaahda, maxay kugu xasuusan kara? Haddaan intaas oo dhaafo, Siciid Kuuri ayaan isna carabka ku dhufanayaa oo aan leeyahay war sidush fiican maalintii dhaweytana waan hadii goraalo Kuuri waan soo qaataa. Waayo wuxuu waa nin aniga igaah, anigu waxba laga reebay mararka qaarkood waan danaystaa meeshaa maxaa kuugu jiraan dhahdaa markaa wax qabanayo, laakiin isagu waa nin aan shuruudba ku xidhnayn inuu ummaddiisa wax u qabto. Marka aad baan u jeclahay, waa nin iga sarreeya. Waxaan soo raacinayaa Xamse isna meeshan ma joogo oo ah isaga laftiisu kaarkayga dahabka in meelaan ku haysto. Xaaji language-ka wanaagsan xagaad ka keentaa, sideed wax u qortaa? Xamse Bax halkan ii fadhiya oo ahaa nin aad iyo aad iga caawiya hadii qoraalo markaan qoraalo qoranaya. Email u dir Xamse, is it correct? Language-kan kii aan ku hadlay waa ninka eray, aad buu u dhexgalay siyaasadda Norway, khaasatan wuu yaqaanaa ninka Norwijigaa sida wax loogu sheego. Marka isna waan salaamayaa, ha noolaadaan leh ma joogo. Waxa aan salaamayaa dhan halkan dadka o dhan markaan eego qof waliba waa saaxiib kale. Marka Cabdiraxmaan ba halkaa kasoo maaragtay maraaci ba halkaa dambe maaragtay magacayga maxaad ugu dari laadahay leh? Waan kugu daray Cabdiraxmaan. Waxaan kusoo dhawaanayaa hadalkayd ku badin maayo Axmed Cawad waa la taliyihii safiirkii hore Somaliland. Waxaan leeyahay safiirka cusub hayso Axmed Cawad ha iska fogeyn. Waxa isna xusid mudan run ahaantii saaxiibkeen Axmed Maxamed Madar oo halkan fadhiya oo dowladda Somaliland maanta ka tirsan, weliba xafiis aada u magac qurux badan iminka inoo haya. Fikirkiisa quruxda badan la xafiiska uu ku samaystay sidii communitygana looga iibsanayo, taa isaga ka jawaabi doona. Laakiin run ahaantii waxa weeyaan midho wanaagsan oo uu meesha geeyey weeye. Waxaa laga yaabaa maalin maalmo ka mid ah in xafiiskaasi sida loo sameeyey uu shaqeeyo. Axmed, adiguna waxa hadalkaygu daadu kugu socdaa maadaama aad tahay magaran tahay odayaasha noogu waaweyn ee dowladdiina ka socda meesha fadhiya. Marka Axmedna run ahaantii libin buu inoo yahay innaka, haddaynu nahay reer Norway Somaliland, in uu dowladda maanta jirta waddanka ka talisa uu qeyb inooga mida yahay oo aynu asraaraha ka heli karo. War maxaa halkaas su-aashaasi sida tahay u xasilata? Telefoon u dir Axmed uu kuu jawaabaya, weligiina ka baqanna. Taasina waa Axmed baan leeyahay. Waxa kaloo halkan ila joogay isma saaxiibkay, ninkaan xafiiskan markii hore kala wareegay, Axmed Xaaji Nuur. Isku kalaas baan ahay inaan magaciisa ilaabay ila hamoodina, waa yar gaboobay, laakiin magaciisa Axmed Xaaji Nuur. Waynu garan karaa Axmed Xaaji Nuur, uma baahna maarata inaan sharaxaad badan kasii bixiyo. Communitygeena sida uu qaaliga ugu yahay aadna waa ku salaamaya Axmed. Waxaa kaloo aan ku yara dhawaanayaa haddii aan eego su-aalaha adag ee masalan xidhiirka Norway Somaliland maanta, maxaad ku sifeyn lahayd haddaad tahay safiirkiisii tegayey? Maxaad ku sifeyn lahayd maanta siduu yahay? Waxa weeye Norway run ahaantii meel badan baynu isla soo gaadhnay. Waxa ah aa ogtihiin wufuud fara badan oo aada u tiro badan intii nasiib inaan u yeeshay intii aan meesha joogay inay halkan timaado reer Somaliland. Waxaa kaloo ah ilaa heer wasiir
inay ka tegeen Norway oo ay tegeen. Maantadan aan la hadlayo Saka, jigjiga waxay igala soo hadlayay waftigii ugu dambeeyay halkan ka tegey oo professora jaamacadda isla ka tirsana. Oo yidhi waan ka nabad dibid meeshii waddan wanaagsan baad leedihiin waan ku salaamayna maxab. Jigjiga Saka. Waxa iyaguna ugu dambeeyay wafti iyaguna tegey oo researchersa, macalimiin iyo researchers, laba researcher baa ku jiray, macalimiin baa ku jirtay, police baa ku jiray, iyaguna way tageen beera hotel bay saaxdeen. Halkaa waxaa fadhiya Cabdulaahi, hudheelkaagi bay saaxdeen, iyagana waa wareysan kartaa, bal waxay ku soo arkeen hudheelkaagi. Haddaan markaa taasi waxay ku tusaysaa xidhiirka haddii mar isku socod jiro oo ilaa heerkaasi in xidhiirku caafimaad qabo oo xidhiir caafimaad qaba yahay. Ilaa xad masalan waxaan run ahaantii aad iyo aad aan la soo shaqeeyey Adna oo ah qof qaali ah oo Somalilandra oo haddaad qiyaasa sabaan u malaynaya qof ma noqon kara 100% Somalilandra oo aan wax ka yara dhinnayn ay noqon lahayd baan u malaynaya inay skoor garayso 100% Adna inay tahay Somaliland nationalist front runner oo wax badanna laga qaban karo, wax badanna wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeysa, wax badanna aanu ka bartay. Waxaa saa xisbiga la isku tuurtuuray in kuwa Janmaark dad badan saaraan Cabdulaahi. Laakiin halkan aniga oo ah safiirkii Soomaaliland ee Norway oo muddo dheer la soo shaqeeyay Cabdulaahi, wax badan ka bartay. Wuxuu ku jiraa safiirada Soomaaliland maanta 10 bayna soo maray. Wuxuu safka hore ka gelayaa kuwa ugu sarreeya ee ugu jecel waddanka Soomaaliland ee kuwajanka qadiyadda Soomaaliland aqoonsigeegana. Wax badan ka qabtay ka wadan ahaan inaynu wadan ahaano kelidii istaagana ay ahayd calaamada u sarreysa ee uu leeyahay. Habalnalka ishi waan soo gaadhay. Waxaan intaa ku darayaa safiiradu way badnaayeen run ahaantii aanu soo maaragtay wasiiradaanu wada shaqaynay. Waxaa isna mudan inaan la run ahaantii inkastoo na berigaa wasiir ahayn laakiin halkan nagu soo maray allah naxariistay sheekh yuusuf shaqa cali maber waan xasuusanahay axmed xaaji nuur iyo warqadii ugu horreysay ee soomaali xitaa warqadii muusidanin markaasi kayskeena sidee baanu u dhignaa waan garanayaa axmed xaaji nuur shaqada ka gashay habeenkaas iyo sidii maarta arrinkaanu loo diyaariyey wuxuu ahaa wasiirkii ugu horreeyay soomaaliland number one wasiir foreign ministerkii ugu horreysay aanu yeelano halka kan isna experience-kaas waa la qaybsanay waa kala qayb galnay gees oo saaxiibkeya oo aanu jaamacaddii la foolanay wax ka wada dhigi jirtay runtiina ninan aad iyo aad u respect garayo imankana maaragtay inoo jooga xafiiska peace ane academy yani wuu mudan yahay isaguna maanta inaan halkan ka xuso he's a good friend of mine galbeedi allahu naxariisto wax badan buu qabtay xilligii cigaal yani waxyaabaha insaidka aan ka ogahay dadka waxaad kala baranaysaa markaad amba documentis la kulanto amba waraaqo who is who kumaa wax qabtay siciid baa waxaa ninka boqolka bixiyay ninkaan bixin baan waxaan ogahay waxyaabaha imika markaan taabanayo ruuhandi waa wax aad iyo muhiima iskama lihi nin jeclaysina uma lihi qof jeclaysina uma lihi laakiin waxa weeyaan dee markaad sirta ku dhex jirto wasaaradda arrimaha dibadda wax badan baa aad la kulmaysa aad kala ogaansa dadkaad kala ogaansa xitaa sida ay yihiin waxba halka haddaan soo dhaafo xiriirkii Somaliland safiiradeedu rag badan baanu soo wada shaqeynay Cabdirus oo aan run ahaantii leenahay imika waa la bedelay isaguna waa qolada meesha laga bedelay waxaan filayaa inuu si fiican u tirin doono sidoo kale saaxiibkay nin aad iyo aad u adag buu ahaa oo qaali ah run ahaantii Cabdirus wax badan baanu wada qaybsano internally Nordiga ku saabsan amba siday u shaqeyso Norway iyo Sweden oo laba dal oo walaalo siyaasadooda isla mid tahay taalafteedu waa fiican tahay for example inaad xidhiir la leedahay aroortii markaad beesegaaga furto netweerkaagu inuu badan yahay oo aad dee meelo badan war ka heli karto waayo waxa ugu badan ee uu ka shaqeeya safiirku waa war waa basaas waxa weeyaan Soomaaliland ayaa ku duulaya yaa la coleeya Norway oo isla degan waa inaan wax walba ogaada wey haddii kale shaqada idiwaan kabay haddii barituun halkan mid yar ka dhoofo oo iska qarxo waxa weeyaan waaw meeshii ku qarxo aanad ogeyn adoo safiirka ah yacni waa dhibaato marka waxa weeyaan shaqada safaaraddu waay fara badan tahay taas waxaa suurtagelinaya inaad communitygaaga ka mid tahay aniguma ogaan karo
anigu waxyaabaha qaarkood ma ogaan karo, laakiin markaan nin communitygayga u fiican aan isku wanaagsannahay, he'll just call me. Wuxuu leeyahay nio arrinkaasaa jira, la yidhi la soco. Khaatumaa jirtay magacaabi khalifka leer oo kale. We fought him. Si fiican baan ula dagaalamay, isagoo talaax shirkii ku soo qabtay oo isle halkan u islana dee talaax yar oo kale ka dhig. Waxaa dhacday inay u suurtoobi weyday inuu Norway shirku galo. Waxaa dhacday inuu qiray jaaliyadda Norway iyo safaaradda Norway waxay ka qabatay inuu TV-yada ka arkay oo uu yidhi meel yar oo Norway leedhaabaan tegayo ay qola iska haysato. Taasi waxay muujinaysaa marka cadowgaagu ku qiro inaad wax badan oo fiican shaqadaadii gudatay.